tagaya rushida kala tagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu socday ilaa maalinta iskuusanin ilaa macaawadaas soo aan u joogin ilaa caawadaas ugu socday ilaa caawadaas ugu socday oo koob ilaahay yaqaano islaam ah. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilliga hadda aad muuqaalkan daawanaysa wanaagsan, isu soo naqa dambo xiisale. Waa anigo aa nabadoonka youtube-ka walaalkiin maxamed buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena maxamed buskud official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe inaad saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawada. Daawaray noola socotay inadii waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar videoga, like tiisa unbaa nabadoonka like tiisa yaan lagu wada hadlin. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Waa dhiirigelin maalin walba inaan muuqaal cusub soo duubno. Inta waa free, waa ku mahadsantihiin kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Jimco waa isbuuca ciidda, anintaan ugu jecelnahay waa isbuuca insha allahu. Waxaan rabaa marka horta masaajidda ha la aado, ha la camiro, ha lagu yaaco, ha la tukado, ilaah naga wada aqbalo, ha la ducaysto. Jimco waxaa ku jirta saacadda ijaaba, mar saacad la dhahayo oo hadduu ilaah kugu waafajiyo wax walba ilaahay aa ka baridid lagu aqbalo. Iska aqbalo daata xataa muxaajiga maxabadaada waa heli. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho. Shalay ayaa waxaa hal mar sidii tsunamigii oo kale social media u qabsaday cod laga soo duubay gabadha Sofiya Tusme iyo ninkeeda wadaadkeeda hore ah oo uu leeyahay isma qabno, ayadana ay leedahay maxaa u dhiibaysaa isqabnaa, oo gabadhii meel walba la wareejiyay, youtube walba ka soo hadlay, wax walba la soo geliyay. Anaga ma soo gelin codkaas, hadduu run yahayna waxaan dhahay inshaallah markaan ka soo hadlayay dembi bay galeene ilaahay u toobad keenaan. Hadduu been yahayna oo wax lasoo sameeyo, codadku waa lasoo sameeya, mugti codka qofka waxaa la yiri mixer lagu soo sameeya. Hadduu been yahayna waa been. Cod kale oo hadda la ii soo diray saaka maraan soo toosay facebook la igu soo diray waxaa la yidhi maxamed buskud oo kii shalay buu sheer garaynayseen waa laga hadle, balkanna ka hadla, oo laga soo duubay isagana la leeyahay waa cabdi ciise ninkii Sofiya Tusme oo shalay yiri aniga ma wada joogno oo ma qabo guurna nama dhex marin oo haddana ku haayo waan qabaa oo nin neertiis waayo waa isqaban weyday ani waan la yaabay. Marka jaa waxaa u fikiray kan codkiisa qaar waxay leeyihin asagii waa qaar ma ahan kii horena sidoo kale waa la samayn karaa wixii jira ilaah baa og. Laakiin aniga ahaan fikraddayda waxay ila tahay inuu asaga yahay, waa qaldanaan karaa, waa saxnaan karaa. Okay, waanu commenti waanu sheegi kartiin bal wax yar ila dhegeysta cod le waaya insha allahu ila dhegeysta bal waaba yaabnay rushida kala taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu ugu socday ilaa maalinta iskuusanin ilaa macaawadaas soo aan u joogin ilaa caawadaas ugu socday waa kaa waa maqashiin. Aniga meel walbaan joogo waa laygala diriray, media dagaal baa igala socdo, meel walbaa laygu fuuday. Dagaalkanna wuxuu igu bilowday maalintii anigii adig aan isguursanay, maalinta anigii adig aan isguursanay. Dhegeysta waa ku celinay intaas, yah cod waay dhegeysta yaraa taagaya rushida kala taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu ugu socday ilaa maalinta iskuusanin ilaa macaawadaas soo aan u joogin ilaa caawadaas ugu socday ilaa caawadaas ugu socday bal koobii labaatan kun oo doolar bal ninka ku odhaya qof dumara koobii labaatan kun oo doolar keen haddii kale video aan ka hayo ama aanu ku jiro ilaa anigu qof baan ahay anu miyaan anigu qof hay waa maqashiin. Ilaah baa idinku dhaaray codkaas si fiican u dhageysee asagi miya misma aniga 185 asagu iliya ilaan aqoon u marihi mugti shalay bacodkiisa waxaan ka maqlay social media. Laakiin labada cod way isu egyihiin, ataagan iyo dagaalkan iyo fowdadan wuxuu igu bilowday si fiican u dhageysto idinku celinaya, wuxuu igu bilowday maanta aniga adeena iskuursanay. Qof raga oo dhahayo qof dumara labaatan kun oo doolar haddaada isiini videoga qaawan oo qaladkan sheer garaynaya waxay wada soo gelinayaa. Soo aniga kuma jirin, aniga soo cowro mihi, soo aniga waa kasta bal dhegeysta waa soo bilaabaya haddana waa dheer yahay waa wada dhegeysiina yaraa taagaya rushida kala taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu ugu socday ilaa maalinta iskuusanin ilaa macaawadaas soo aan u joogin ilaa caawadaas ugu socday
ilaa caawadaas igu socday oo koobii labaatan kun oo dollar ninka ku oranaya qof dumara koobii labaatan kun oo dollar keen haddii kale video aan ka hayo ama aanuga ku jiro ilaa anigu qof baan ahay anugu miyaan anugu qof hay qof miyaan ahayn anugu caawo lahay bal codkaas ma kula yahay mise ma kula aha waa ninkii shalay dhahay isma qabno oo meel life ka sheegay oo codkiina soo duubay cod la soo gudbiyey oo in lasoo jarjaro in lasoo habeeyo aan ogeyn uu kulahaa ma dhahayo waa isqabnaa hay fiidiyoga sideen aniga aan u leeyahay gabar soomaaliyeed oon aniga aan isqabnay maanta horta isguursanay oo igu bilowdu yiri ataagani dagaalkan iyo fowdadan okay sideen u leeyahay gabar labaatan kun oo dollar isii haddii kale fiidiyoga qaladka ama xumaanta aan sheer garaynayaa aniga aan ku jiro soo aniga cowro malihi soo aniga bini aadam mihi soo aniga kuma jiro soo aniga bal dhegeysta intaas ma idinkugu celinayaa waa idin fasaaxay marka dambe haddii kale video aan ka hayo ama aanuga ku jiro ilaa anugu qof baan ahay anugu miyaan anugu qof hay qof miyaan ahayn anugu caawo lahay oo soomaaliya caqligiina iluu ka shaqaysiiye qofkan dumara qof dumara nin inaagsiin ama dhex galo intaas waa maqasheen soo ma aniga aan ku jiro aniga soo cowro mali aniga dad kale u warramaayey oo muuqaalkaas ka qabtay codkaas ka qabtay ha cod waa cod cod okay taleefon qof kula hadlay ilaa cod caadi lama duubi karo mugta cod uu taleefon qof kula hadlay waay safiyana ma aha waa qof kale uu kuleeyahay war fiidiyoga sidee aniga labaatan kun oo dollar aan u weydiin karaa aniga aan ku jiro soo aniga cowro mihi soo aniga mihi marka waa dareemi kartiin haddii xaqiiqda laga hadlo ninkani waa nin u bareeray inuu gabadha si waana waraysi ama arin laga soo shaqeeyo waa ciday doontaa kasoo shaqeysa ma dhahay aniga qabiilkiisa kasoo shaqeeyo ma dhahay walaalkiisa kasoo shaqeeyo ma ahan ma dhahay tolkiisa kasoo shaqeeyo waxaan leeyahy waa arin qabiil aniga waxba igama gelin labadaba isku reer manihin waa arin dad xuni ay kasoo shaqeeyeen oo la rabo gabadhan maadaama ay hadashay oo rakaato lagu haystay qaar ay dhaheen sixir baa lagu haystay faraanti baa loo geliyey ilaa ay hadda waxaan aaminsanahay in rakaato lagu haysto gabadhii hadashay marka ilaan meel tuba kaaga socoto qofkan rakaata ugu haysatiyo bil walba lacag uu soo dhiibaayo wuxuu doono waxaa doonto kuu samaynayo hadduu hadlo uu dhaaf sidaasi wax u jiraan qof baa saas iyeelay qof baa kan iyeelay uu hadlo adiga waxaad marka samaynaysaa maadaama lacagtiina ogtahay inay kaa go'i rabto qofkiin mar hore aad isdiiseen ilaan qof rakaato kuga haysto ma kulusii joogay waa loogu talagalay in gabadha lagu bahdilo sumcadeeda dhulka la geliyo la fadeexeeyo xaqiiqatan xataa hadduu qalad ka dhacay oo labadooda ayagoon isqabin ay wax wada sameeyeen google daf keligeeda ma laha labadaba dembiga waa leeyihiin okay mid kale waxaan arkaa youtube social media ilaa tiktok cayta baa u dhahay way zinaysatay naagta weyn oo ilmaha loo xaaraan bay ku dhacday ha lasoo qabto ha la xiro ha la dilo haddii ay zinaysatay asagana uu zinaysma qof keligiis zinaystaa jirta bal sii dhegeysta labadaba qaladka way leeyihin laakin soomaali haddaan nahay ninka qalad ma qabta taagannah dhegeysta dumara qof dumara nin inaagsiin ama dhex galo lamana bahlayo lamanaa waxa weeyaan in arrinkooda iyo wixii isku kuwasaa inay dadku ay dhex galaan qaar an arrinka waa dhamayn karin gabal dhe waa inaastag inaasayara nin inaagtiis lama dhex galo ku haya markaana ma fahanti dadkaan meelaha ka qayqaylinaya waxaan leeyahay nin inaagtiisa lama dhexgalo okay dhegeysta nin inaagtiisa lama dhexgalo qofta way hinaastay balabala bal dhegeysta waa ku xilinaya iidan nink inaagtiisa la dhexgala ayaa way qoftan haddeeta aad lehayd soo ma ma qabi haddana saasaa u hadlaysta marka kulley wixii jira anaga ma ogin wax walba oo social media la keeno cod ha ahaado muuqaal ha ahaado weligaa ha aamin wax walba oo dhalaalo dhayman maa wax walba oo social media la keeno boqolkiiba boqol sax ma qaar yar baa sax kan karo inta kale waa been marka qof weynaa tahay wax dadka ay dhahna qaadan labada dhinac wixii ka imaada dhegeyso fiiri markaas wixii adiga ay kula tahay fikradaada ka dhiiba qof walba fikradiisa xor uu yahay qof walba wuxuu xaq u leeyahay in lagu difaaco fikradiisa lagu taageero fikradiisa okay everyone wuxuu leeyahay cunugaa dhasha kale fikrad gunaan kartiin markaan labaadna wuxuu leeyahay nin inaagtiisa waaba qalad in la dhex galo qofta way hinaastay bal dhegeysta adinka waa dheeriya wareysigan nin inaagsiin lama dhex galo lamana bahlayo lamanaa waxa weeyaan in arrinkooda iyo wixii isku kuwasaa inay dadku ay dhex galaan qaar an arrinka waa dhamayn karin gabal dhe waa hinaastay inaasa yarhayay laakiinse in
taasi waxaan ka baabin kar laakiinse waa arrinimo koreba lirtii danaale laakiin waxa weeyaan arrinta aniga waa dhammayn kari ninay naagtiis lama dhexgalo gabadhihii naas ahay ilaaba idinku dhaadiye adoo qabiil iyo dhinac hor soomaali hadaanahay maanta laba qof hadday isqabtaan qabiila loo kala qaadaya kanna qabiilgiis kanna qabiilgiis xumaa isa maana lagu taageeraya wuxuu rabo indhalaana laisaga taageeraya qabiil iyo nin jeclays adoo u hadlaynin qofkan ma yahay mismukulaa codka kii shalayna ayada ma tahay mismukulaa labada social media la soo geliyey haddaad kii shalay aaminta inay ayada tahay kanna waa inaa aaminta inuu asaga yahay haddii kale kii shalay kan haddaad leedahay la lasoo sameeyey waa lasoo habeeyey kii shalayna waa inaada aaminin wax markaa aragtida la aamin okay la socda marka wax walba waa kaasa haddii siduu sheegay xarig la-aan ay wax sameeyeen ilaah kula xisaabta maayo waa kaasa labadaba dembigu ka dhacay laakiin yaa laga dhigin wax keligeeda haddii aad nagu cusub tahay ku soo dhawow channaalkeena subscribe-na saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado waa mahad ilaa iyo tiktok ilaa iyo facebook niman iyo gabdho rag iyo dumar waxaan arkayay qabiil ahaan ninka ku difaacaya qabiil ahaan gabadha ku difaacaya war qabiil waxba kaama gelin war ninkan gabadhan hadduu xumiyey waa nin xun khalaas wabilahi tawfiiq war ayad hadday xumaysa waa gabar xun qabiil shaqo kuma laha waxa isguursaday qabiil maaha waa laba shaksi oo isguursatay ama xataa isguursanin oo xumaane dhex martay waa anigu wallaahi wabilaahi utallahi maxamed ahaan waxaan aaminsanahay xaqiiqatan anoo cidna fikradiisa iyo waxaan lasoo duduubay waxaan la wadwado aan ka hadlayn waxaan aaminsanahay ninkaas fikradeyda waaya waxaan aniga aaminsanahay waraysiguu bixiyey iyo siduu u hadlay iyo codadkuu soo daayay wax asaga keliya ka yimid inaysan aheen oo wax laga soo shaqeeyey dad xunoo asagoo kale oo gabadh inay ceebeeyaan rabo ama ka xun lacag ama xataa haddii asaga fikradiis ka timid rakaatada iyo wuxuu ku haystay lacagtii gabadhii inuu ka qaadanayay day haddii la fashilay oo wixii ay go-i rabaan wuxuu ugu talagalay inuu sharafteeda iyo sumcadeeda u baabi'iyo waay laakiin xataa hadduu isleeyahay ma wada joogin oo xaaraana ku wada tumanay sumcadeeda baabi'inaya adigana waa ku jirtaa caruuray leedahay reer ay leedahay sumcadeeda baabi'inaya ninay xaaraan kula seexatay waxaa waaye dhagaxa lagu dila ama waa zaani waa haddaa dhahdid adigana waa tahay wax walba ay tahay waa tahay waayo waa la wada qabtay ani maanta waxaan indhahay ku arka ma dhihi kara isha bidix bisan aqalad kale midigta ma arag may labadiina waa ku wada jirtay haddaa isleedahay laakiin gabadha ceebeyna kulley runtu ay soo baxaysaa wixii jira ilaah baa oka dhegeysta reerahii kale iyo reerahii kale iyo noloshaydii kale xitaa waxa way cisaamay ku yeelatay arrinka wax socon kara ma anwaan hadlayaa warbaahinta waa la hadlay dad way ii yimaadeen magaalatudan baan aan dowray beri subaxa waa lasoo insha allah covid toga subaxnimo ayaa lasii diin doonaa waxa weya inaan arrinkaan shaqo kulahayn facebookyda la helay meel kaste layga soo xixi waa maqashin waraysigana waa bixiyey beri subaxi aruurtiya lasii dayn doonaa galabtaana bixiyey waa kaasaa facebookaygana waa la xiray hebelna waa la yeelay wabilahi tawfiiq dadka ninka qabiil ku difaacayo ama aqoon ku difaacayo ama wax un nin jeclaysi ku difaacayo oo gabadha sawiradeeda xataa soo qaadanayo ilaa tiktok gabdha caayinayo si xun ula dhaqmay waa arkay haddii walaashaa maanta ay booskas joogi laheyd haddii walaalka uu joogi lahaa wallaahi wabilaahi utallahi waa ka guban laheyd maanta inaadan saas u hadasheen dadku waa bini aadam waa la qaldami karaa waa la isgaadi karaa waa la iskhiyaani karaa yaa wax khiyaana horta qofka wax khiyaana mataq yaa la khiyaana horta mataqaana adi yaa la khiyaanaa yaa video laga duubaa yaa lala gooyaa yaa la xumeeyaa intuu mataqaana waa qofka qofka aamino qofka daacadda mar walba la khiyaanaa waayo maanta ana haddaan daacad kuu noqonno iska kaa ilaaliyo 50-50 aan kugula socdo markaa qososhid aan kuu qoso markaa aamustid aan kuu aamuso mar walba aan ninkaa iska ilaali ama gabadhaan iska ilaali aan ku jiro ima gaadi kartid laakiin boqolkiiba boqol markaa iiqa qososhida waxyaa ii dhahda gabdhihiin soomaali waa wada taqani waa wada calool jilcan yihiin maanta ninkii uku qoslo qabiilku doon ha ahaado hadiidi yar u keeno ka farxiyo labada beer uku qoslo
ranka daanahay waxaan naqaanay inta yar oo horo qooqanahay oo shahwada ay nawad inaan romantic iyo balaaya 24 saac gabadha qadka loogu jiro laga waalo habeenkii markay seexanays qof u dambeeya lahadlaay laga dhigo subax markay soo toosays qofka u horeeya lahadlaay laga dhigo messageka fiyooraha hadida falaasac qiimo balaaya laga dhigo maqaayadaha la geeyo dhar sunanoc la qaado loo qosulo labada beri ugu horeyso markii laysguso loo kala kiciyo si fiican busta looga jaf gabadhii waaba isdhigaanay waaba godlanay ayadina waxay leedahay ninkaana waxaa mahdigiya uu kusoo doontay mahdigiya uu kusoo doontay meel ma aad markaasay boqolkii boqol iska aaminay ninkaa labada beri waa qooqna jirkeedu rabi qooqii shaawadii wii hadduu ka baxo gabadhii uu helo gabadhii waxay rabtaa sidii inuu kula dhaqbo waagii uu shukaansanaya waa iska aamini wax walba asaga markaasuu baalaha ka rifaa marka always always qofka la qiyaano ooyo la lugooye waa qofka daacadda ah taas la socoday xiday oo laga soo xiday sii qof waxa weye dhegarta dhagar la sheegsheegi yaru dadaqa garamayo qof qof wax weyan nin naagti wax weyan ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala oo ilaahay isku arsaaqay oo wax weyan ninku intuu iyagoo wax weyan wixii uu waqi jiray uu banaanka keenayo nin inaag maxaa maqashinaad nin inaagti soo isqabo oo isku banaan oo isku xalaala nin waxeeda awradeeda iyo sawradeeda iyo waxeeda qaladkeeda banaanka keenaya miyaa jiru taagaya mafahant nin naag isqabo isu banaan okay marka horen wuxuu dhahay nin iyo naagtiis lama dhexgalo marka hore kal kasii horeysana wuxuu dhahay dagaalkan iyo foodadan iyo ataagan wuxuu igu bilowday maalintan ismeersanaan adiga maalintaasuu igu bilowday waa ku soco dhegeyso qof wax weyan nin iyo naagti wax weyan ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala oo ilaahay isku arsaaqay oo wax weyaan ninku intuu iyagoo waxa weyaan wixii uu waqi jiray uu banaanka keenayo wax weyaan gurigoodii wax weyaan intuu ka qaado wax weyaan derbiga sare halkaa oray dadka dadku way arka labadeed waa maqasha kuli soomaaliga ku hadlaya idinma fasiraani asaga hadduu yahayna waa yahay hadduu aheenna oo fiidiyo laga soo sameeyeyna kolley ilaah baa og okay kolley hadduu asaga yahayna waa maqashaano shalay af kalu ku hadlay maantan afuu ku hadlayo beentiisu way caddahay hadduu asaga aheen oo lasoo sameeyeyna yani kolley wax walba lama aamini kare social media waaye waa wax un uu ugu talagalay kolley gabadhaas inuu ku baabiiyo okay aniga kii shalayna waxaan idin dhahay 180 ayadoo ay asaga waaye kan maantan 100 ani ma aamin social media wixii la keena 180 waa qaataa waa dhegeystaa qof weynaa tahay dhegeyso okay qof wax weyan nin iyo naagti wax weyan ilaahay isku baneeyo oo isku xalaala oo ilaahay isku arsaaqay oo wax weyaan ninku intuu iyagoo waxa weyaan wixii uu waqi jiray uu banaanka keenayo wax weyaan gurigoodii wax weyaan intuu ka qaado wax weyaan derbiga sare halkaa oray dadka dadku way arka maantan wuxuu ku hayaa nini naagtiiso isqabayo xalaal isku ah waxay dhex maray ninka duubayo meelaha gelinayo dhahay arka iyo arka dee labadeenaba cowrada ku jiro yacni ma iyu ka wada aniga ma sheergarayn waxaas ma yeel uu isdifaacay shalayn wuxuu lahaa maanta nini naagtiiso isqabo shalayn wuxuu lahaa wax guur la dhahayna ma dhexmarin relationship unbaa dhexmarin ereygaasaa horta iga soo boodaba relationship xalla horta waa xiriir miya xiriir jacayl relationship marka kolley wixii jiraba ilaaha ogay soo baxayaan laakiin haddii relation horta wax waa dhexmaray oo sawirada aragnaa wax walba nagu filan haddii wax xalaala ayagoo isqaba dhexmaray oo duubay oo rakaato ku haystana wallaahi asaga iyo inti taageersan iyo inti difaacaysaba waxaan dhihi karaa rag ma ahane waa laga roonayaal oo u bareeray gabar walaashooda maamo soomaaliyeed inay sumcad dilaan haddii ayagoo wax xalaala dhex marin oo isguursanin ay isdab saareenna labadaba qaladku way leeyihiin gabadha macsiley waa daa dhahdeen asagana waa macsilo way zinaysatay daa dhahdeen asagana wuu zinaystay waa in dhagax lagu dila shareecada islaamka la marsiiyey iyadaa daa dhahdeen asagana wuu la maray wax walba ay martay wuu maray hadday xalaal yihiin wuu kula jiraa hadday xaaraan yihiin wuu kula jiraa qiili aan loo samayn asaga mani hataa misaynoo qalabaan kama wax weyn maa laakiin si
جعيلك إن ده يلاك وين أنا هو يروي أكتر يلا جعلي أنا هو أبه وتعس بحوي لا عايز بوي تريش لا ما علي اسمه يود تصم علي إيه وسكان ده حلو وقفت مرة يلا هذا هبلاين كذي ما هبلاين كذي ما ما نقول لو ده شرف إلا ده ما بيعدي لا يبسي شيء بحوم اللي أقوله هاي تالنت بالي هاي يوم تالنت بالي هاي مالك ورجل بعك عروه مال وررك الوضع حشيء أو مقلة أو الله بالله كان دي حقيقة جرت وسوق بنينا هرجيس اللي هو حير رياء أو سارة دينتي أو قافتة أيضا سفيدة حير ربتو خوع وعي قالت أيضا قشيو مارك وأيضا هدي اللي حير رياء سجن ولا حير رياء هدي كو عدات أو إن اللي حير أو إن زينيستين أم عسيستين السنة وكجرة وإن لبض وح ولا لبض وايس المرة لكن وحن أو أركا أني في جديد إلا هدا وإذا لا دي إلا هاي إلا هدا وحامي سنة يعني ولي نامي سنة دونا إلا روتا كيماتو نيكا وانين أوبريري إنو بابي وهي نين فيري وحالي نيكا دو تاغن كو أركو أدو فريكو ماركو نين أدينكو ودا جوغو أما حتى حيري إذن كان لحي إسقابا ما إسقابينا ركاتو كو إستيو لعكا عناي ما أنتو تفشي شيء أما آت رونتا شيكتيو ركاتو كو إستا سوشيال ميديا كشيكتي مقولاتي إنو كو إحتراما أو كو لوراي شالي أيوب كو بابي هل بولي نرى خلال مدى شرير إنكو إسجعل أما إسقابو oo xiriirinka dhaxay ninki rakaato ku heestay oo sawiradaadi waxa ay social media soo geliyay oo ku dhahay lacag intaas intaas keen maanta od aamusnet ku babinay maanta od hadashay social media soo fadhiisto dibka ka hadashay war Soomaaliya li gurmada aad tiri bud baan ku jiraay man xaris ku sameeyay waama illa ay haddu waxaan aaminsanahay inuu rakaato ku heesto illa ay haddu inuu maskaxda u kala dagaalamay gabadhan inay safiyo weynan aaminsanahay ama sixir ku heesto waxay sheegayaan أما كوي صرت سحر واحد ترى ما وانا نورت ما أمين سنين قف إنه قف سحر كذا دي قرآن كذا أغرس استذاك قرآن إله وحكة أود بدل ما جر مكت لكن إلا هذا أمين سنة ركعت ضدبا إنه يكون جرت وهي هذا شيء لكن جد كشلي جد كوي إنه كسي جرو حد ويلي وركعت كوي استنى أمين سنة يعني ليست كيف يا دوي هاي بركي ما هي الكهما إن الكهما ما وين الكهما بليه وقفت مرينا كوي سما تحس عني اللي هو أتبر برت أتاك ويلي لقيه ما تسوى iyo dadka qaraayoogin iyo aniga dadka Ameerika ku timid waxa wada qadan farxad wada qadan jacayl iyo soo subayna haysa qadan oo haysa isla qadan wala arkaya waa ma shaala umaleena ayda darti baan qaahay oo shiga didii yahay suk qof muhibadeed ayda darti aan qaahay oo imid ayda dartiidi mareekan ugu timid waa isjecelnay haysan wada qadan taan siyeeli didii yahay aniga leesho aniga waxweyn wareysi ma bihi barina odayaasha dhaqanka ee systemki wax weyn ku jira anuu dadkaas halkaas ay ka sheegaya maadaama arkay soo dhamaad waa kasa ila bataliya kulli waa maqashin warka meesha ay maraysa insha Allah wixii soo baxna waa sugeyna maqabi maqabidan iyo beenbeen iskula joognay hadertana waa qaba uu leeyahay safiyo إلا أنهم مسلمين أنا أنا كبر قطب السيرة والأرك كبر عادي الله صدون تنوى الأرك قد عادي الله صدون تنوى لابد الرير سوء إمادان ولابد الرير لوضع الله والله تقو وضيال إداد إمادان وسوريا دي ماشي لو كل قلقة توفيدي ولا قد دوبو حتى سورا لا قادو لك لبحيو قبر إلا مهري والأرك قطب السيرة نوى الأرك قبر إنتال لصواب حدو نيكي أوتي ما دعما نيكي صواب قبرو إمادان ما يسوط دفانو مالك لتقان sheekh loo tagana waan aragnay oo laba marqaati loo sameeyo wixii waa la qoraa warqada la qoraa sheekhi wuu joogaa marqaati wuu joogaa marka safiyo intaas kulay ma weynina hakeento haddii runtahay haddii kalena oo inta billi heynin oo warqadii aysan heynin oo sheekhi aysan heynin oo marqaati aysan heynin oo meel isku meeriyay wax kale aysan jirin xataa asxaabo kuluk wiilka saaxiiba la socda gabar saaxiiba la socda marka la sameeynaa sheekhen انت بدا ويسينا دي واحد بالسوشيال ميديا كادن اسكن يو كادن واحد شير غري كنت شير غري دي انه اسكا هاي ولي واحد فافين كنت فافي دو هو شال كتو ماشي انا سات عرفت هذا الله وبالله توفيق حراني غلط يا داود غشين الهي الله ابتي لا وتوبت كان لبدينا بو كجفتين غلطك بن ادم اللي هو على قل دمي كره تاس لو غاديا مر والله بن ادم اللي انا حتى هاد يعني دد بدل كومنت سو قرا دد بدل سوشيال ميديا كجرو او حاجرت مع سياستي دد دلي دد حنتي
dad dad aflagaadiiqda yani waxyaaba badan qalada soo sameeya jirto weyse ma dhowrno horto weyse ma dhowrno malaa'igyaan iska dhigin gabarina ama wax way jeclaataa weyna wax uu jeclaada waana lisqilaa qiyaani jir weliyeed naf io shaydaan waxyaaba intay ququruxyaan xaaraan waa lagu dhici jiray laakiin ilaahay waa dambi dhaaf marka waxaan dhihi lahaa wuxuu sheer garayn karaa inuu asaga yahay oo muuqaalada ka ahaayo wixii uu ka yahay waa sheegtay asagii uu soo hadlay wax walbo dhaco inay ka luga laabatay gurigeeda iyo caruurteeda u laabatay dhex gasho meeshuu doon ha ku keeno ayadoo qaabina soo qaabin hadduu keeno asagii waa la og yahay markaasaa la iriyanaya hadduu keeninna maba keeninba waxbuu bilaahi towfiiq hadduu dembi idinka dhacayn ilaahay u toobad keena haddaa isqabteen oo wixii nin ku qaba ahayna dee dadkii kuu guuriyay ama kuu meheriyay keeno dalkaaga gal dee hadduu nin ku qabay oo xiriir hal maalin xataa haddaa wada joogteen xalaashaada eh waxaaga sheergaray meelaha gii asun baa qalad ku leh okay laakiin arrintan waxaa waay system weyna ka dambeeyay gabadhan saasay sheegtay rakaat in lagu haysto video laga hayo adigaad ka haysid ood xagga u baxsatay ood soo laabatay maxaad ku hadli kartaa marka waa qabi haddaa dhahdid dembigoo dhan adoo ku koreyso maha ma qabin dhacmo ninkan waa maskax weyna ka dambeyso annaga waa meel dhowa ka arkay laga cabsicabsi ayadana waxa sharteeda ku baabin kartaa rakaato labaad ugu qabsan kartaa wax walba ugu qabsan kartaa dheh ma qabin camal inkar laakiin taas waxay u badbaadi kartaa maqaatigii iyo sheeqi inay keento reerkeedana ay u laabato wixii dhacay ha dhaco hadda waa la wada ogyahay ceeb ma dhowran mogta lugaha kala bax minankaaga sigaad bye bye wasaaradda diinta ooqaaftan way xiraynaa hadday dhahayaan labadooda isla xiran wabilahi towfiq dhagax haddii lagu dilay zinaysteen laleeyan labadooda lagu dilo annagoo dhan inti macsi soo gashay oo dhan ani kuma jiro ha lagu dilo qofal kuma jiro dhamta bye bye marka codkaasa idin la wadaagay insha allahu commentiga wixii hoos noogu sooray ma yahay asaga mise ma ah fikraddaada hoos noogu sooray adoo qofna cayn qofna aflagaadeen bye bye anta meesha kusoo gawgawdo waa arki doonaa insha allah laakiin qalad iyo xumaan wixii iyo sax wixii la galayba keligeed ma gelina la madaba nagu cusub tahay ku soo dhawow janaalkeena sabskraibna saar kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado waa mahadsan.